وزير كحيان كحنانا دا حولها سومالي لان يو مسوليين كلا وكاتر سن سومالي لان ايا سيو دا چرا وحا وسو لويين هشيس كاه كو سابسان سلديق ملتاريق اي دولة دا امارات كعرابتا اي كان لسان ايسا سومالي لان سيدو واربحين تاور كاينا وقوفا فاهينا يوريهنا محمد علي دوح وزير كحيان كا وسارة دا حنانا دا حولها دلك جمهورية دا سومالي لان هكاسيمها قودة وسارة دا دين تيو وقافتا معامل كاقبل كيه كدقم دا بربرا iyo badiba isduwayaasha lamaha dawladda ee ka howlgala xarunta gobolka saaxil iyo maareeyaha guud ee degada berbera ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabtay xarunta gobolka saaxil waxay si isku mid ah u taageereen oo soo dhaweeyeen saliga military la sheegay in xukuumadda Soomaaliland dalka Imaaraadka Carabta ka siisay xarunta gobolka saaxil gaar ahaan airport-ka magaalada berbera iyo go'aanka hambalyeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo labada golaha qaran waxaana ka mid ah hadalladoodii iyey inaga ku hadlayna afka mas'uuliyadda aynu qarankan u hayno ee inaanu si buuxda u taageerno saldhiga magaalada berbera laga siinay ciidamada imaaraadka maanta anagu ah mas'uuliyiintii gobolka iyo qarankaba ee gobolkan ka soo jeeday waxa aanu halka kan cod mideysan ku taageerayna arinta meel marinta saldhiga ciidanka imaaraadka ee berbera run ahaantii oo aanu aragno inuu yahay waxtar aad u qiimo badan oo jamhuuriyadda Soomaaliland u soo kordhay oo aanu aragno maxuu ahaa aqoonsi dadban oo waddankani uu helay inagoo dowlad ma garanaysa aan la aqoonsanayn ahna waynu u baahannahay waayo waxaa ku xiran madaqadan ma garanaysa aynu ku nool lahay hadday noqon lahayd Suweyska kanaalka iyo hadday noqon lahayd gacankan carabta oo ay ka socdaan howlo fara badan oo dhaqaalaheennu boqolkiiba sagaashan iyo sagaal uu ku xidhan yahay ganacsigeennu uu ku xidhan yahay haddii ay noqon lahayd xagga xoolaha iyo haddii ay noqon lahayd alaabta inooga timaada mandaqadan ma garanaysa haddee khaliishka runtii markaa way u baahan tahay in aynu isweydaarsanno xagga ganacsiga waxaan soo dhaweynaynaa labada aqal baarlamaanka iyo guursida go-aanka saxa ee qaateen haddaan nahay gobolka saaxil waxaan soo dhaweynaynaa sanseen calaamurad uu leeyahay wadiin marka hore ilaahay baa mahadle marka labaad maanta ana xaqayga maalin weyn waxa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu gartay waxa ay labada golaha qaran ay garteen ayuu meed dadka reer saaxiibada reer berberna ay garteen intaasina ku dhantaa tan anaga farxad weyn bay noo tahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland halkan hambariyo gaar aan uga direyna labada golaha golaha guursiga golaha baarlamaanka aad baan uga direyna shacabiga weynaha reer Soomaaliland waxaan leenahay hambaliyo hambaliyo maanta waxaan siinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta arrintan taariikhiga ah in wax xafladeynayna ee kumanaanka sano soo socda ku xardhanaan doonta taariikhda Soomaaliland go'aamiyay inuu maanta horgeeyo baarlamaanka waxaanu mar labaad iyagana u mahadnaqaynaa labada aqal ee baarlamaanka oo gartay go'aankaas horumarka uu leeyahay horta marka hore hambaliyo u direynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland heshiiska taariikhiga ah ee uu galay ee waxtar kale ee aan rajaynayno inuu insha Allah ka dhaliyo midho dhal fiican u sameeyo maxaa laga faa'iidayaa waxaan maanta halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee markasta horumarka dalka jecel talaabo wax ku oolana qaaday ilaa intuu maamulka dalka hayay haddii horumar noqoto iyo haddii wadamada caalamka uu xilil ka soo jaxayba waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa golayaasha qaranka ee guurta iyo wakiilada ee mar kasta la garab taagan horumarka uu madaxweynuhu dalka u la yimaaday isagoo madaxweynuhuna sidii sharciga ahayd horkeena golayaasha qaranka Maxamed Cali Luux Telefishinka Caalamiga Soomaali Cable TV magaalada Berbera